e warbixinadu soo xiganayaan uurad caalamiga kuwa maxaliga somalilanba o ugu dambeysay warbixintii somaliland xarunta xuqhsaanku soo saartay shaley tero sheegtay in toddoba suxuf y afartii bilood u dambeeyey somaliland lagu xidhay waxaa ka mid a xadriga saxufiyiinta oo suxufigoo shaqadiisii qabsanaya ama cid wareystay ama meel wax ka soo duubay la xidhayo la haynayo

atir ama in xukuumaddu yeelato go-aamu ay ku saameynayso waxaa warbaahinta sheegaysaa maaanay sheegayn in la mamnuuco markaa markaad arrimaha eegtid ee somaliland e xuriyadda saxaafaddu way ku hooseysaa markaa la barbadhigo sanadkan sanadii hore keybay kaxunta laso odhan karayaa anigu waxaan isleeyahay tirada markaad eegtid inay isku mid tahay

in sanadkan ay la kociye arimaha saxaafaddao sanadka dambe markaay soo saarto freedom house warbixinteeda somalilan sidan ka wanaagsanaato taasina waxa u baaanasa in booliisku dib uga gurto arimaha warbaahinta wasaaada warfaafinta go-aamadan iskasoo dababaxaya ee tafatirka a ama fafreebka ina iska deyso warbaahintan aanay xayirin ayaan ku talin lahaa